السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ملكستو أجوكتن كسر دوالة فيديو كسابسا معلومات إيه information أنا الله بحنين ولكن اسكف يعني إن لسكوبة داو ديقى شرفت له عطسيقا قوبت أنا إغنوا كويستا موقال كان دور جارة العطسدي داو ديقى شرفت له أنا إغنوا واجب حاي سارنين عطسيه ذي فوليو مركا سون كاغا خيره وا دقاجيناي ناي كون سغال بوقت دبي 10 كي لاي كون سغال بوقول سغاشن اي كودي انتي ودخايس ادونكا وها سو مري يونين كي او اوغو ادكا يونين اسغو كلا احنا او سجيرين او لا ايماداي اوود وين اي هيبت او كوكلف ددكا اني او بخشان ذا جريتست امباير اوود دي سي وين اي كار تكت هتلر اي نازيينتي او جرمل كلا بقيبو دو كلا غويسي اون ترتن لا غلا مريكانكا او كو ادكاي نولاشا ميل كسن كسهور استاغي بوكا قوريغا كبلو الا اي نوكليييركا او وتفكردا غار او اوغو هورتاغ ودمدا يورب او لاغراديسكا اه ميل كستن waxaa looga qeyqaan inay yihiin diktatooriyiin ugu dambeyntiina ay meel xun ku baabaan daawadeega sharafta ku soo dhawaa fiidiyoga maanta oo ku saabsan the Soviet Union soo bilaawday yeesu isku bedelay iyo sida uu u burburay daawadeega sharafta leh taariikhdu waxay noocdinaysaa 1917kii gadaal ayayday gabar yar ahayd ay dad badan waxay ku kaceen xaakimka Ruushiya markaas oo la dhaho Nicholas II kaankii way ku guuleysteen waxa kale ay ku guuleysteen waxa waaye inay xukunka ka ridaan waxayna aasaaseen dawlad ku meel gaar ah oo dawladdaas ku meel gaar kana waxay la kulantay kaankii bolshefiyiinta hoggaamiyaha waxa uu ahaa the leader Vladimir Lenin iyo hoggaamiyaha militaryga Leon Trotsky militarygoodana aan u ahaa waxa la dhihi jiray the Red Army ayagoo ku dhaqaaqayaan fikradda aabahood Karl Marx ninkaasna fikradihiisa waxa way caadi ma taawada ninkaas fikradihiisa caadi ma say u dhisan dawlad cusub oo hanti wadaag ah sida ay hadafkooda u gaaraan waxay sameeyeen kacaankii shiiciyiinta oo ugu horeeyay oo dawladda ku meel gaarka ahaydna intay riday oo dawladdu dhana qabsatay waxayna sameeyeen sadhig saddex golo ah oo wadanka kala wado ay saddexdood u kala baxayeen madaxweynaha Vladimir Lenin iyo wasiirka arrimaha dibadda Leon Trotsky iyo Joseph Stalin oo masuul ka ah minority-ga ay ku dhawaaqeen Ruushka inay ka baxayaan dagaalka adduunka koowaad heshiis nabadeedna waxay la saxiixdeen Jarmalka dagaalka adduunka koowaad dad fiirsatay way helaysaa waxayna ku dhawaaqeen xuquuqda shacabka inay ka go'i karaan imperatoriyadda ayagoona meel dheer gaarin isla markii waxa dhacay iska hortagii koowaad ay isku dhaceen bolshefiyiinta iyo hanti wadaaga go'aamadii la gaargaaray waxaasi xoogaa iska hor imaad xoog lahaa dhacay un dawadeega sharafta wadanka wuxuu galay dagaal sokeeyaha oo socday muddo 5 sano ah waxa ku geeriyootay 14 milyan 5 milyan ka badanna way tahriimisay nafsadooda u badbaadsadeen taasna waxay fursad ahayd in wadanka la soo galo sida Japan iyo Mareykanka soo galitaankoodan uu yahay labadan xisbi oo is dagaalaya oo mid kastaba fangareynaya hadhowti wadankii ma dagaaysaa soo dagaal ugu jiraaya sida dibaatada naysato kale adigoon dagaalka waxa ku guuleystay Lenin iyo grupkiisa kalsoonidoodina kor ay u kacday hamigoodana uu sii ziyadeey inay wadanka dhan qabsadaan ee imperatoriyada ay si weynayaan waxa lagu dhawaaqay Unionka Jamhuuriyadaha hanti wadaaga Soviet-ka oo bilowgii ahaa 4 dowladood kadibna waxa ka soo qayb gashay 12 dowladood waxay hoos imaadaan waxa soo dhan Man of the Revolution Vladimir Lenin daawadeega sharafta laasna waxa ku dhashay the Soviet Union oh dare horta kuma tsanta fanaad oo isku soo bedeshay laakiin Stalin awd dadiga sharafta la soo heshiis kamaan inaad indha fray ka gelin 1924 Vladimir Lenin uu geeriyooday waxaana madaxweynaha laga dhigay Joseph Stalin asagoo shiiciyiinta qarkood ay ka soo horjeedaan uu madaxweyne noqdo markuu xukunka saas u qabsadan isla markii wuxuu ansixiyay dastuur cusub oo dastuurkaasna siiyay xurriyad aad u weyn oo wuxuu rabaa ku sameyn karo sida ugu dhaqsiyaha badnaan isla markii waxay noqotay hal dowlo oo hal xukun hoos imaato halka xisbi oo shiiciga ah oo wax kasto ka dhaca dawladda kala maamulay oo suu raba wax yeelanay asagoona jamhuuriyadaha kala ra'yi ka qaadanin ee ahaayeen markaasna waxa soo baxay Hitler iyo Naziyiinti markaasna waxay kala saxiixdeen go'aan in aan la isku xadgudbin go'aankaas ay saxiixdeen xabad kuma faa'iido laba goorba waatay dagaalkii labaad ee adduunka ee galay Joseph Stalin wuxuu sameeyay barakac xoog leh oo sistamaysan oo ugu danleeyay Tatar iyo Angosh iyo Chechnya wuxuuna sameeyay isir safayn oo xoog leh oo ku sameeyay minority-ga muslimiinta iyo jamhuuriyadaha muslimka ah oo dawladda ka tirsan sida Caucasus iyo Turkistan iyo Tatristan waxa ku geeriyootay kumanaan boqolaal oo kun oo qof 5 milyan iyo ka badanna wadankii way ka haajireen wallahi muslimiin haddana xaalkeena waa adag yahay ilaahay noo gargaar ya rabbi dadkii sharafta leh iska horimaadkii Stalingrad kadib waatay Jarmalka tageen oo ilaahay Berlin intee tageen ay soo qabsadeen May labadeedii 1945 waa tuu dagaalkii dhamaaday sax dagaalkii wuu dhamaaday laakiin Stalin fidin waxa u dhagsanaa yaa isgaari tartan iyo buuq wuxuu ku faray Yurub 1948 the Red Army waxay qabsadeen magaalada madaxda Czechoslovakia iyo bariga Yurub oo dhan wuxuuna dhisay system oo shiiuci ah oo asaga u qidmayay kaliya aniga miyaa asaga way markaasna waxa bilowday dagaalkii qaboobaha oo loo yaqaan the Cold War labadoodana waatay galeen tartan ishubeen oo aan caadi ahayn 1949kina the Soviet Union waxay sameeyeen the first nuclear bomb taa waxa ay sharafta leh 1900 kontoni saddexdi
جوزيف ستالين وو جيريودي سا اوكتان مدحوين هدو تاقو ميد كالالي كوحيقو مركان نوحو اها نيكيتا خروتشوف او اوود دي سوفييت يونين كا يهي بدو ذكر اسي قاذا كون ساقال بغول كنتن يشنتي وحو اس اس اسبهيسي ملتريد اولا دهو اسبهيسيغا وارشو كهورتاقو وقهورتاقا اسبهيسيغا ناتو ادو نو وحكستو اتسمين كرتين اساقو كال انت سمينا ماهي اساقو كسي فيعنا سمينينا امبردوريادنا حدان هاي شرف ما بنو أهب إن أقول كان إيميلان أسكوك خبصنو أنك مع سلام وإذا كنت جينا مريشة سيسك أهدينا كون سقال بقول كنتن إنت ضبطن ضد وحود در إسبيسك ذاتك يوجه رأي أو إسبيس كون سفرة وحي أهيا ده سوفييت يونيون خروج في إنتو حكم كهاي أسق إمريكان كإسكول ليسي ماشي يوجس الرئيسو جهري خاص عمر كون صوصة فجنتال اللي يهين كوبا كون سقال بقول لحدن يلا بضي أسباب أنا أقولن خروج في ولا عزلي مدحوين ياشي الويس بتبدلين أيجو إصلا هلكي من هج كصعدة كون سقال بقول سديتن إيشنتنا دا وذيه شرفت لو حي أهد The beginning of the end. ليك جبش. ده وذيك شرفت له. The Soviet Union وحو جاري ماشي سيقو سريس. بس كده دردر وحقيقة هاي الشرط يعتبر دولة دول. عبر كنقول كهذا وجارة يلا بعطن يلا بمليون كيلومتر. ده وذيك شرفت له. أنت اسمع راح أكون الله هدي الله بربر دقو. وحاول دق متى بقولك بشن يعتبر. ما ملاسن كرت. ده وذيك شرفت له. ما راح أكون الله هاي بقولك بشن يعتبر محاس كلها Soviet Union ك. الله بي يعتبر دولة دول حدود الله لها. هديه وحاس وبضه. وحاس وبياله. واو انت تدقن اي جاره يا صدح بقول او مليون هدينا دهنا دقال اهان حق انرجيغا ادونك اسغا او هري ميليتري اهان اي فرسما اهان با مريكنك او كهري لكن بربركي ها كون سغا بقو سيدتي شنتي حكمك وحاقب صدي ميخائيل غورباتشوف وانا صحسنت هي مغاياش لو غاب درينهين لكن سيرنا ميخائيل غورباتشوف سياسيدي سندتك كهري وي كدوني ان اسم الله سمايه ايو ديمقراطي نمايو ايو اي حقوق الانسان ايو يا اسمويه كوسابسن دقالها لكن مركي لغار كون 1989 كي ديباتوين بدون لا كلمه ديباتوين حق دقالها ايو اي اني قوميديه كل اي كوكعان وانا كو سي ديره دقالكي قبوبا اي كل جيرين مريكنكا او تاسنا سي دعيفس كدبنا دربي برلين وتيلريد اي دولديه بريغا يورب اني كسي هور جيستان شيوعيينتي تاسنا وحي كانت حناق الشعب كانو سي وينادو اين كهرتغان شيوعيينتي اي سوفييت يونين كودن حبدي كواد وحي دال 19 أغسطس 1989 iyo koodi afganbiga waxa lagu sameeyay gorbachev waxaana ku sameeyay saaxiibadiisa si u badbaadiyaan ruushka inta ka dhiman afganbiga waa lagu qasaaray gorbachev nu xukunki wuu soo cishtay laakiin daawadeega sharafta leh afganbigaas waa afganbigi qoray the soviet union in umesha isku dhamaaday cunug yar amal shaahi waa isku daadi ka waran فنان الدان واي وهيستا انا كن واكوهيستا نغا قلاي ولا ليالو سانا كدحاي افغانبيغا سوحو اها افغانبيغي قري انو سوفييت يونينكا وميش اسكو دمااد اسل سنه كينا غورباتشوف وحو كدواقي انو اسعسيل دور بري كدبنا برلمانكا سوفييتكا وحو كدواقي حزبيغا حاكمكا اوو شقينايو ان شقدا لغو ود فديسيو تاسن ديري غلينا وحي واه جمهورييدها كلاسي او دلبدان مدح بنانيد 1992 ديسمبر 2019 وحي اد ماركي او دنبيس ولا سو دجيو علنكا ذا سوفييت يونيون وحانا لغا سو دجيي ميشان لا دهو كريملين ماركي علن كساس لو دجينا دغالكي قبوبا اسغنا ساسو كو دمااد جمهورييدي هنا وحي بلابن اني مدح بنانادان اي ودنكودا دستان تاسن وحي كانت ذكا قاركو inay dhan burburki waxa ka dambeeyay jamhuuriyadaha laakiin saani adiga maanta ogaanay waxyaalo badan oo waxa jiray oo saameyn ku leh tan ugu horeysana ay tahay dhaqaalaha oo ku kalifay inay bixiyaan lacag badan si ay ula tartamaan mareykanka taasna cub weyn ee galis iyo dagaalkii afghanistan iyo shakhsiyado cusub oo soo baxay oo rabay inay qabsadaan xukunka sida yeltsin oo hadhowtiina burburki kadib qabsaday xukunka taa waxa sharafta leh the soviet union meesha soo ku burburay wuxuuna noqday wax oo taariikh ah oo maanta aan idiga ka sheekaysanayno aniga adigana wax kasta ka hadlayna kasoo bilow science-ka iyo cilmiga ilaa iyo taariikhda ilaa iyo dhirigelinta waxaan isdaba soconaynaa ilaa iyo subscribe ka saarta horta dhagbal si balib kaga ahaade iyo ilaa iyo like ta iyo share-ka daawadeega sharafta la doqon kuma salaanta haday ku salaantana kuma soo martida laakiin doqon waan naqana wallahi aan laga aman helin haday ku soo martida kuguma fogaato assalaamu alaykum wa rahmatullah